تليها إذن كأسلوب الصومالية جنرال مهد عبد الرحمن آدن أي قلن كي دنبيه ما أنت سوغاري مقالدة قالك عيه حلون تقوبل كمودوغو وحانا قلون كاد ديالده وشاكي مقالدة قالك عيه كسودو ويهي سراكيل كترسن إذن كأسلوب الصومالية قيب تقل مودوغو مامل كدقمدة قالك عيه لطليها دين عاملقة مدحوينها دولود قبليت كقل مودوغو جنرال عبد الجامع عبد الله حبيب يا اذا ما كترسن كو اسلوبت الصوماليه اي هاتن لغا يغليلي مغالده غالكايو سو دوينتا تليها ايدن كاسلوبت الصوماليه جنرال مهد عبد الرحمن ادن ايا وها وورين كهدلي كوسيمها دوقه دغمدا غالكايو غلمدوغ انجينير محمد عبد العلمي اهنا غودوميه كخيين كدغمدا اسغو لا شيغه ان اي اد اوغو فرحسان يهن ان مركي سدحات جنرال مهد عبد الرحمن ادن سو غاره مغالده غالكايو يا دورك ايدن كاسلوبتو اي كقاتين امنيغا يلبد غليدا مغالده غالكايو كان كوسو دوينينا تليها ايدمدا اسلوبت الصوماليه تليا مهد عبد الرحمن وحن لنا تليا سودوو كسودوو قال كايو تليا وسودوو انت صدحاب انو قال كايو كسودوو وين انه وحن اد وفر حسن هاي ان اد نوت مادد اد نا اركتد حالة ها يو قال كايو كتيرة وحن مر لواد يمر صدحات كاجم هاد علينا انا عيدا كا انو اران كرنو وعيدا وديار سان شابو ee halkaan aad ku toobarteen ee xabsigii uu diyaar garoobayo waxaan rajaynayaa hadii ilaahay idmo imaatinkaaga in uu noqon doono imaatinkii soo dhaweyn laha inaannu isticmaalno xabsiga weynaa ee loo dhisay magaalada Gaalkacyo taliye mahad abdulrahman aadan taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa isagu soo dhaweyn kadib la hadlay warbaahinta waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedada socdaalka uu ku soo gaaray magaalada Gaalkacyo ragal kacay rag iyo gabdhaba qof yar iyo qof weyn badbaan wa salaamaya waxaan uga mahadcelinaya soo dhaweynta fiican mar walba oo gaalkacay nimaano nala soo dhaweynayo aniga iyo dadka markaas ila socdo oo quruxda badan oo kalsoonida badan leh waa u mahadcelinaya waan salaamaya salaam kadib maanta waa in soo booqanay boqoshadan halkan ku nimid waxay ciidankii meeshaan aan ku dhisnay oo subax xareeyney asiga iyo macallimiintiisa iyo masuuliyiintii markaas joogtay anaga dib ugu ma soo noqon inay joogaan inay meeshii dhaweyd oo magaranaysa maqaayadaha laga shidi jiray inay aadeen inay joogaan marka hore inaan soo ogaan taas boqoshadan ada koobaad waaye tan labaad waxaan war ku haynay oo taliyaasha noo soo gudbiyeen aan mar walba fareynay maqaayadi xumeyd aan laga qayb gelin aan loo dhawaanin aan laga qayb gelin aan mar walba taliyaasha fareynay waxaan ku wada hadlaynay taleefan bay ahayd annagoo rabna inaan ciidankii aragno annagoo magaalada xiise u qabno annagoo reer Gaalkacyo xiiseyna nabadgelyadoodii iyo wanaagoodii qaabkay u shaqeynayaan runtii dalka kale waxbay dheer yihiin nin kasta waa عبد الرزاق محمد احمد ورباهين تقارن كالصوماليا قال كعيو